waxaan aad ugu faraxsanahay garoonka Xaaji Daar Stadium maanta lagu bilaabayo koobkii iskuulada, taasoon ka filayay guul fiican inay koobka ugu soo yidnoonto. Taas ayaan ku faraxsanahay. Timaada waxaa keenay waa maalin sharaf leh oo mudan in la sheego. Waa 4 iskool ee dugsiyada sare oo 3 publica iyo mid private ah oo maanta aan ugu qabanno tijaabo runtii aan ugu qabanno garoonkii. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan sooyo ka qayb qaadatay qalabkeeda iyo kharashka waxay odhan iyo fikradaba keentay, iyadoo lagaga ilaalinaya dhalinyarada tahriibka iyo balwadaha iyo akhlaaqda xumida waxyaabahaas oo dhan. Marka maanta runtii waa waxyaaba cusub ay nagu cusub garsoorkii oo dirays isku mid wata ayaa ka mid waxyaaba cusub, ciyaal yaryar oo dirays wata iyaguna kubadaha qaban doonaa ka mid a labada kooxood. Runtii waxaan u sheegnay in ciyaar qurux badan soo taatan waa tijaabo oo markii ugu horreysay ee sekondariyada gobolka Awdal la ciyaarsiiyo. Marka waxaan runtii leenahay insha allah waxay noqon doontaa tijaabo fiican. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan koobab badan aan ku xigsiin doono oo kan ka dhaca dilaya. Raxiim, waxaa magacaygu waa Xamse Xasan Meydhane, waxaanan ka socdaa dugsiga sare ee Alexi Secondary School. Waxaanan aad ugu rajaynaynaa inaan kuubkan guul aad u ballaadhan uga soo hoyin karo magaca dugsigayga iyo magaca naftaydaba. Waxaan ka rajo qabaa dardarta cusub ee sportiga ku soo biirtay oo ah mid dhalinyarta u noqon karta door ay ku hanan karaan waxyaabaha ay higsanayaan ee ku gadaaman sportiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Iminka waxaad soo imaanaysaan dugsiga sare ee Al-Aqsa, maxaad ka filaysaa natiijada ka soo bixi doonta koobkan? Maxaad se ka rajaynaysaa ciyaarahan koobkan? Waxaan ka rajaynayaa horta iskuulkan ka socda waa Sheekh Cali Jowhar Secondary School, gaar ahaan eeda magacaygu Bashiir Cabdilaahi Xuseen. Waxaan ka rajaynayaa kulli waa dhalinyarta lagu maaweelinayaa, guul baan ka rajaynayaa inaan ku meel marno. Horta khaasatan aniga inaan waxaan ka rajaynayaa koobkan isagaa inaan ku meel maro laygu arko. Waxaan kaloo rajaynayaa de kulli waxaan iska hor imaanay waa dugsigii sare ee Al-Aqsa. Waxaan iska hor imaaday waa Sheekh Cali Jowhar dugsigii sare. Kulli bini'aadamku laba lugood buu leeyihiin, guushana Ilaahay baa haya, mida raacmi, laakiin labada dhinac midkii guushii raacdo aan ku kalsoonahay.